waliba la reey magaagay xildhibaan Carfe Ibrahim Aadan ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed waliba inta ka cadeeyay mar lamaad mar saddexaad inta ka cadeeyay inii gudoomiyenimada guddiga doorashada ee xibintii guddiga doorashada lamadaba aan isku casili sabab jaran awjo waliba aan isku casili meel raay wala hadii aad wadu wala hadii aad qaab joo gordo waayta ama ka eeboos adag gal wali fayla adoon ka eeboon meel raay inuu ku batta maadaama sabab was jaran daraadiyo una aragni ana aragi waliba isku casili xilki guddiga doorashada gudoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo isku casili assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh anigoo ah ogayaha guddiga doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaan halkan ka cadeynaynaa hadii aan fiirino doorashadan in si aan ka cadeynayaa doorashadan si sax inaysan ay ku dhaceen waayo musharaxiinta markay imaadaan waxa loo baahan yahay baarlamaanka koorankiisa in uu dhan yahay maadaama ay baarlamaanka ay joogin sida darteeda guddigeen waxaan go'aan aan ku gaarnay in aan iska casilno oo maxay ahaatay xildhibaanada hadii ay maqan yihiin kuraasta looma qudbeynayo sidaas darteeda marka in aysan doorasho dhaceyn ayaan u aragnay sidaas darteeda iskaga casil xilka aan u hayay xogeyntii guddiga doorashada Macalin Cabdi Ibrahim waxaan kamid ahay xubin kamid ah guddiga doorashada madaxweyne maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib sida la wada og yahay markii xildhibaanadii ay xamar aadeen oo jadwalkii iyo nidaamkii anaga aan sameynay socon waayay loona baahan yahay musharaxiintii imaadeen inay xildhibaanada u khudbeeyaan ee aan maalmo u qabanay la waayay sida awgeed waxaanu doorbidnay in aanu iska casilno guddiga doorashada bidaad aniga Ismaan Macalin ahaan guddiga doorashada aan xibinta ka ahaa waa iska casilay si waadaha aniga oo kamid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo kamid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan halkan ka cadeynayaa in aan guddiga xilkii aan u hayay iska casilay taasoo aan u sababeynayo shaqadii aan wadnay iyo howlihii aan wadnay oo idil waxaan ka wadi weynay dowladda federaalka oo agtooda ay wada jiraan baarlamaankii oo dhan oo aanan hal xabba ka helin baarlamaankii haddii musharaxiintii ay qudbeen lahaayeen ama haddii musharaxiintii ay haddii alla ku idmaayo muddo aan u qabanay intii aan ka soo shaqeynayna shaqadeena ay ka socon weysay musharaxiinta geedaha iyo gidaarada uma taagna umana qudbeynayaan waxay u baahan yihiin shacbiga dadkii masalayay inay u qudbeeyaan haddaan mar shacabkii dadkii masalayay baarlamaanka aanan la haynin oo dhammaan ay isku wada urursadeen magaalo madaxda Muqdisho dowladda dhexe waa dowladdeena dhexe marka waxaan isku casilnay sidaas aawadeed magacaygu waa xildhibaan Ibrahim Macalin Aadan waxaan ka mid ahay xubin guddiga doorashada ah markii maalmahanba waxaan ku guda jirnay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd waxaan aragnay oo ay muuqatay oo aan cidna laga qarinaynin baarlamaankii codka laga rabay in la kaxaystay oo diyaarad lagu daabuleeyay oo xamar la geeyay annaga guddigaan ahayn maaliid baan waqtigaan suubinay lacag qabashadii ah waqtigaan suubinay musharaxiinta ay khudbeynayaan ninka musharaxa wuxuu rabaa dad uu khudbeeyo ma ogi kuraas looma khudbeynayo sidaa daraaddeed markaan aragnay inaysan doorashadii aysan qabsoomayn oo arqalad ay meesha ka jirto baarlamaankana aan la haynin aniga ka Ibrahim ahaan waxaan go'aansaday inaan xubintii aan guddiga ugu mid ahaa inaan ka tanaasulo guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkaygii guddinimo sababo jira awgooda baarlamaankii Koonfur Galbeed oo halkan xaadir ku aheen dadkii musharaxiintii oo u baahnaa inay la kulmaan baarlamaanka oo meeshan joogin sababahaas la ajligeeda السلام عليكم. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أنيقو مقعيق آمين محمد فارح أهنا أفينك قدق دور الشدى هذا حبين كمده حبناها قدق دور الشدى وحان هل كان كعدينا يا إنان اسكا الزلي حلكي إيو حبنا مذي آن أها قدق دور الشدى سببتا أو doorashada waxa dooranay waa xildhibaanada Koonfur Galbeed xildhibaanadii Koonfur Galbeed
dowladda federaalka ayaa guri ku oodatay oo ku hareystay haddii hilkii aad lagu doortay aad gudan weydo meesha inaad iskaga dhaqaaqdo waa waajib sidaas darteed waxaan leenahay adduunka aan u sheegaynaa dowladda federaalka ayay ka socon weyday doorashadii koonfur galbeed sidaas darteeda xibinnimadii guddiga doorashada iyo afhaynimadu waan iska asilay anigoo magacayga Aamin Maxamed Faraw yahay xasan Maalin Yuusuf xasan Balaad kuna tirsan baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya xubinno ku hay guddiga doorashada madaxweyne ee koonfur galbeed Soomaaliya wali inta ku idaayay in aan isku casili xubintii ana ku hay guddiga doorashada maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya sababtaan in is casilino wali waha adduunyada koonfur galbeed layma maamul goboleed koonfur galbeed layma adduunyada isteedi in shal gohonta mareykanka aan kuwiin usuun isteedi in shal gohonye adduunka may ka aragna hortayna haana jarina ma sheegna han hatan il roogona ma sheegna anti maamul goboleed lanseeda xildhibaanadiis la aruursada gobol masa caasimad la jeeyo anta in ka xareysanaada la raw adduunka ma ku dhiina unuun hor ma aragna haana hornoo jarina ma sheegna saas dartee walin aragnay meelana nin dooraday nin arri meelay guddi doorasho ku etiin wali haytay isbartiiba la ka dagaalama walin nin ka weelay guddi nin ka weelay may jarade wali iska haysade langurahayo sada ana fada weel i aniba langa aha anina tiite weel dhade meel ka guraw ya gudoomi ku nagani xubin ku nagani guddi ku nagani saas daraatee anti mansabka magaaga una hayna ummada dhabooda fadi ummada langumaada fadi ummada dhulsha lanqaada fadi ummada nasabsha lan tirtira fadi ummada kalsoonidii idannimada lan tirtira fadi wali go'aansaday shakhsiyan ka xasan balaagan inaan isku casil xilki guddiga doorashada aan ku haay may waalide wali jare isirnaceeba jara hortayno maamul guddi hasuubsadi hortayno maamul meel doorasho gali hortayno maamul madaxweyne isku bedeli hortayno maamul madaxweyne kale ha dooradi sababto una leexani ka koonti wali ata maka fadaa ma faayama hiblow neeba aysan neeba malasaaniya waha una nin fadaana fadaw kaleena ma jaro ay lamaada kun 20 ka hadeernayaha lamaada kun 59 kan hata saan is dabateeganaan hoob ilaahay wa billahi tawfiiq magacaygu waa Cabdihab Sheekh Madkarin xildhibaan Cabdihab Sheekh Madkarin ka tirsan xildhibaanada koonfur galbeed kana mid guddiga qabanqaabada doorashooyinka xibinka runtii xildhibaanada koonfur galbeed waxay nagu soo ansixiyeen si habsami u socod annagoo habraacaas raacayno waxaan sameynay habraac qurxoon oo ummadda tala balance u oo aan markaas u aragnay in inta musharaxiina aan lagu dulminin doorashada koonfur galbeed markaan aragnay qaabkay wax u socdaan isla markaasna cabasho badan ay noogu soo gudubtay dadka musharaxiinta oo isla markaas ka cabanaya inaysan baarlamaanka ku sugnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan magaalada Muqdisho walaac badan ayaan ka muujinay waxa u aragnay in dhibaato ay ka imaan karto qaabka hadda doorashada u socoto sidaa darteeda waxaan go'aansaday anoo ka mid xibin guddiga ka mid inaan iska casilo si ummadeedana u badbaado dalkaygana u badbaado dawladeedana u badbaado anigoo Axmed Maxamed Cabdi ka tirsan guddiga doorashada guddiga doorashada koonfur galbeed waxaan iska casilay xubinnimada aan ka ahaa guddiga doorashada koonfur galbeed anigoo sababeynaya waxaan u sababeynayaa anna waxaan nahay xildhibaano koonfur galbeed xildhibaano la soo doortay guddi loo soo doortay in ay hogaamiyaan oo nidaamiyaan oo ka keenaan waajibaadkii ay lahayn ka gutaan doorashada madaxweynaha koonfur galbeed annagoo hawshii ku guda jirna yaan aragnay waqtiyada ka mida xildhibaanadoo aan u shaqaynayna soo doortay ee guddiga naga soo dhigay oo diyaarada lagu daabulayo meel loo wadana aanan aqoon kadib waan sugnay waan ogaanay raad baan qaadnay waxaan ogaanay musharaxiinta ka mid in baarlamaankii uu guranayo xamar ku xidhanayo kuwo kaloo musharaxiinana su-aashayna weydiiyeen jawaab baan u weynay maadaama xildhibaanadii la raray aan ka jawaabi weynay sababta loo raray kuwii joogayna su-aashayna weydiiyeen aan u sheegi weynay jawaabtaan bixin weynay oo wixii naloo idmaday aan qaban weynay waxaa naga gudboonaatay in aniga Axmed Maxamed Cabdi ahaan aan ka tanaasulo
oo aan xilkii guddiga qabanqaabada koonfur galbeed la ii doortay oo yarow cali xuseen oo ku tirsan xubin guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha koonfur galbeed xubinnimadii aan ku haay way caddeeyey intiina isku casili sababtoo wayba wal horan dhiina misalon aragna hoob aragta wayba wala la yaabo daraad waxaan ii dooriday od aqlabiyad leh waxaan ii dooriday baarlamaanka kadib way dhiiday wal adduunyada horan ku dhiina mise caalamka horan ku dhiina baarlamaankuna shalay aan dooradii diyaarin ka ururi xamar la jeysadi marka wayba arkaanay in dhibaataa socod maadaama dhibaa socod meel dhibaa ku socod in wal ku hana shakhsiyadeed in wal ku hada ila naqdawayti sababahaas aan isku casilnay aygu waxaa la yidhahdaa yuusuf cali axmed oona ah xildhibaan koonfur galbeed xubinna ka ah guddiga doorashada waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xubintiin ka ahay guddiga doorashada aan iska casilay sababtana ay tahay annagu xildhibaanaan nahay guddi la soo saaray oo hab raaca doorashada ee dowlad goboleedka koonfur galbeed inay habsami ugu soo shaqeeyaanaan la doonay baan nahay waxaan u malaynaa dukumentigii aan sameynay iyo habraacii aan sameynay iyo wixii sharcidii oo doorashada ahayd haddii wixii lasoo habeeyo waxaa la rabay baarlamaanka in loo fariisiiyo oo loo geeyo oo ayagana ansixiyaan oo maaragtay halkaas ay hawsha kasii socoto waxaan aragnaa baarlamaanka in la rartay oo xamar hoteelo loogu kireeyey oo lagu soo duulay koonfur galbeed aynu ku soo duushay mas-uuliyiinta sare ee dowladda dhexe marka sidaa awgeed maadaama inay meeshii wax sharciyadiiba loo ansixiyo oo baarlamaan ee aanan meesha ku haynin waxaan gartay inaan iska casilo jaagadii aan ka ahay xubinta guddiga doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed khaasatan ana ahay guddoomiyaha maaliyadda iyo maarta logistikada halkaasaan ugu tegay wasalaamu calaykum magacayga ruun siraad caliyaal dheere way haayay xubin ka mid ee guddiga doorashada gaar ahaan way haayay guddoomiye ku-xigeenka logistikada madii una walbadan fiirinay walbadanna aan aragnay inuu haata iyo doorashadu dhamaacnay sababtoo laga musharaxe muwaadin xalaale iraabto ninkooy iyana walwal badan ka muujiyayeen wala una oo ka hayna oo hayti shaqada una ka jarna oo shaqeeyayna hani kordhi tan kala Soomaalidu way kama maagadaase gurbur hore la gubidi gal wala sheego qabo una horta dawladda farmaajo wala sheegno baa qabna adduunyada kale wala sheegno baa hayna in kaadadeen in xaarteen in surunteen jiifteena diini baabuur ma fadaana la wada ma fadaana eega mursalay madaxweyne ku yeedadaan magacay wayl aray ilwaan Cabdullaahi Nuur Maxamed wayna ka tirsanahay guddiga qabanqaabada doorashooyinka runtii anagu hay isku casili sabab awjo markii maadaama baarlamaankii aragtay wala doorada fadi meelan roog macna jadwalan in qornay jadwalkii in qornay ini aragtay maalin waliba wala suubsan ini baarlamaanka barnaamijku ha qorni horjeyn musharaxiinta khudbahan jeedi walbil barday suubi uu shiriidan wal doorada fana dadkii wala doorada fadan maadaama ay muqnin aragtay way meela aragtay way tusnayni doorashoon ku dhigano maagunan ka aabawana markuu aragtay saasaan isku ajin ma bilaa horta maxamed cabdi waxaan ahay guddiga doorashada xogeynta guddiga doorashada sababo jira aawgooda guddiga doorashada musharaxiinta muwaadiniin Soomaaliyeed way soo sharaxi karaan wayna imaan karaan wadanka way u dhashteen laakiin dawladda federaalka xildhibaanada teetalkooda ayagana inay ilaaliyaan ay ahayd xildhibaanada walaalahay oo koonfur galbeed ka tirsan ma ahayn sida askari dhabow ku jirto amal diyaaradaha in lagu daabuleeyo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali khayre waxaan idin leeyahay saddexda gobol jiritaanka saddexda gobol ayaa dagaalan weyn aad ku wadaan mid ay idinka yeelayno ma ahan mana idinka yeeli doono mana idinka yeelayno intay gabar naga dambayso waa idin dagaalamayna dadkii wax fahmaayo intii wax fahan oo fahmayso oo wax garad ah wax way fahmaysaa qofka wax fahmayno waxa in la dhaxal rabaa qabiil hadda koor digil imirfel dhahay oo jiri ma maqasheen inta waxa lagu daraa boqol inta waxa lagu daraa ii sheeg muxuu ahay waajid kan waxa lagu daraa ii sheeg afgo waxa lagu daraa banaadir afgo kama tirsano gudoomiyaha guddiga banaadir maxaa la gudoomiyaha gobolka banaadir Cabdullaahi Yariis oo ka soo baxay uraahdaas hadda koor علاش وحي كجرنا أفكار أو كصوبها محمد عبد الله فرماجة دولة مامل قبلات كونفور قلبات هذه يحسن على خير قرارات وحنقول دجال خاون وأنا إذا لد دجال لمينا أنت جبرنا قدام بس ما إذا لد دجال لمينا فضل على كلامه كل اللي بعدين كان إنه دي لسه شرح بمرفل لسه شرحين قنيسة هو إدارة وحي كلام بالله إلا حد ما فهم كرانيك
sidaas darteed isku sharaxnay doorashadeedana dib ay u dhacaysaa haddii ilaahay ka raali noqdo. Wassalaamu calaykum.